ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dib loogu howlgelinayo machadka isgaarsiinta ee qarankeena taasoo ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Machadka isgaarsiinta ee qaranka ayaa ka mid ah goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka, waxaana ku guuleysatay in dib loo howlgeliyo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faafaynta warkan waxay noo haysaa wariyahayaga Nasra Bashiir Cali. Munaasabaddan oo lagu soo bandhigayay dib u howlgelinta machadka tababarka isgaarsiinta oo ka mid ah hay'adaha muhiimka ah ee ku burburay dagaaladii soo maray dalkeena ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Soomaaliya ayaa ku guuleysatay dib u yeglilida machadka isgaarsiinta qaranka si sare loogu qaado barashada cilmiga tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta casriga ah. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre, wasiirro, aqoonyahanno iyo marti sharaf kale. Maadaama marka aan rabno in aan xorowno si aan u xorownana meesha ugu horeysa ka xoroobayna ay tahay inaan dhaqaalaha waddanka kobcino, qof walbo Soomaaliyeed isku filnaado, noloshiisu ay wanaagsanaato si uu dalka iyo dowladnimada intuu u jeclaado u difaaco, waxaa loo baahan yahay dadku inay xirfad yeeshaan. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yaryar marka isweydiino. Waxaa barbar dhigtaa kan wax soo bartay oo sameeya telefoon iPhone ah? Meeqa daqiiqay ku qaadataa ama saacadood inuu sameeyo? Meequu ka helaa? Waqti meequu geliyey? Taasaad waxaad barbar dhigaysaa neefka ariga oo laba ama saddex sano aad dhaqanaysa. Haddii midna uu $1,000 yahay, midna $10 yahay, midna 10 daqiiqo ay ku baxdo, midna 2 sano ay ku baxdo, waxay idin sheegaysaa meesha aan dunida ka joogno. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo munaasabadda si wadajir ah uga hadlay ayaa sheegay in machadkan uu ka qayb qaadanayo kobcinta dhaqaalaha dalka iyo sidii loo heli lahaa dhalinyaro leh xirfad sare. Ka wasaarad maaliyad ahaan, ka macallin duqoobay, ra'iisul wasaare waxaan u arkaa isgaarsiinta maanta meesha ay gaarsiisanta ay joogto waxay la mid tahay dhiigga qofka waxa uu ku shaqeeyo. Waxa weeye maanta waad arag TV waa fiirinaysa, waa isgaarsiin, idaacadaa dhageysanaysa waa isgaarsiin. Shaqo la'aantana aad u badan tahay, waxaa anaga khasab nagu ah dadkaasna si noloshooda wax looga bedelo, dalka dhaqaalihiisana oo kor ugu kaco, in aan ka fikirno meesha ma arkaysa wax la dhigaayo maalgelinaya. Marka ani waxay la tahay tani waa wixii ma arkaysa aan ku taameynay. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka Boostada Isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xuseen wasaaraddu ay higsanayso in la helo xirfadlayaal leh cilmiga tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta, kuwaas oo la falgeli kara caalamka horumarka ay ka sameeyeen iyo sidii dib loogu soo celin lahaa boostadii Soomaaliya. Xirfadlayaal sektorka horumariya oo tiknoolojiyada casriga ah la jaan qaadi karta ummadana naga dabageeyo, sababtoo hadda wax kasta waxay isku soo aruureen technology. Telefoonkaaga yar ayaad maartay lacag ka diraysaa, banki ku ah, isgaarsiin kale ku ah, calculator ku ah, wax kasta halkaa tiknoolojiya la isku keeno. Waxaan rabnaa inaan mustaqbalka aynu dhoofino tiknoolojiyad, inaan maartay softwares develop garayno, adduunyada aan u dhoofino. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo soo xiray munaasabadda ayaa tilmaamay in dalkeenu u baahan yahay aqoonyahanno naga dabageeya caalamka iyo dariskeena uuna horseed u noqon doono. Waxaad ka fikirtaan 87 ama 80 haddii dalka Kenya ama Uganda ay lahaayeen machad dhismihiisu saas u egyahay, waxaad qiyaastaan maanta sida uu machadkooda u yaallo. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed waxaan daawanaya ama halkan fadhiya oo haddana aanan u qushuucayn meesha dalkooda uu joogo, waxaan rabaa inaan isugu noqdo yani nolol caadiya ayaa nolol aan caadi ahayn ummadda Soomaaliyeed la noqoto. Yani waxaa la rabaa in la damqado xaggee baan joognaa? Dadka dhalinyarada ah oo 70% oo annaga naga dambeeya inay xaq u leeyihiin mustaqbalkan ka duwan waa wax weyn
إن رئيس الوزراء الصوماليات ويمادو أو كفرح إن ما حد كي إزجارسين تدب لايا قلاله لكن ما هين إن هو حاسك شقين بحكي شيء جيسا ماشي أنجوج دولة نمذة نسيت أوبر برت دل كأنه ماشي عمراي حال ربع مركا إن هذا أنت يرون هاي سنة أن كفر عليكم أنا نقلهم فارون سيدي دكتور قال كان كاد لو يري الدنيا وحال لقنو لي هاي أنا الدل كذا كنو الآن كرين هدانا ترتمي كرين قول هذا يبزنس كذا لقى قادنا يا هدانا حرف اللهين مركو قدام بيسا الدل كذا أديك كنو خنيسا sabta dunyada waxay u dhamaaneysa sideebaad aqoon isugu difaaci karta wasaaradda waa umad arinaya macadka isgaarsiinta qaranka ayaa muhiim u ah dalkeena maadaama ay ugu yar yihiin macalida soo saara dad xirfadlayaal ah waxayna qayb ka ahayd qorshaha howleedka wasaaradda booste isgaarsiinta oo kula xisaabtamayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Nasir Bashiir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho